ومناسبات لغوصة دوينة يمشرح مدحوينة برفسور سعيد عيسى محمود لغو قبطي مقالة مقدشة مدشن أسيوين لوسو أغاسمي أي وحا كسو قيب غلي غار كمدا مدحدة أزحاب تسياسة ديد كجرة دلكا للن يرو هوين يمر تشرف كلي غار كمدا مدحدة أزحاب تسياسة ديد كولن كا قيب تكاها أو كهدل الجيدي مناسبات دا أي كشيكي مدنان تاولي يهي برفسور سعيد عيسى محمود oo doorashada sanadkan u taagan in uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane murasha professor sidid dise annagu waxaan ku leenahay marka hore soo dhawo gurigaagi dalkaagi hooyo caasimadaadi Muqdisho oo qalbi furan iyo gacmo furan kugu soo dhaweynaya horta ku soo dhawow marka xiga annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda halkan wax badan oo xoogaal ah u nahay oo ama lagu tilmaamo doorasho qalloocan ama dadban ama gacan bidixayn ayaa halkan ka dhacay waxaana rajaynayaa dhammaan xildhibaanada maanta soo baxay inay yihiin dad aan halkaas wax ka arkin laakiin halkaas wax ka garan kara. Waxaan rajaynayaa murashax madaxweyne Professor Sidid Ciise sanadkan in uu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha insha Allah. Professor Sidid waxaan ku bedelahay aqoonyahanada Soomaaliyeed ee farafutriska ee wadaniinta marka lid la soo qaato wuxuu ahaa xaaladaha dalka wax laga su'aalo waa waayo arag rikoor gareeyey la socda xaaladda wadanka waxay ka dhacay Soomaalida waxay tiraahdaa war la helaataa la hel professorku wuu la socdaa xaalada Soomaaliya warkeeda wuu ogyahay taladeedana wuu heli doonaa hadduu Ilaahay idmo talada u guguulisto sidoo waxa uu qaban lahaa in isaga badbaadin doono ala kul xaal waxaan ku soo gabagabeynayaa professor umada soomaaliyeed iyo gaar ahaan madaxda xisbiyada iyo asbaheysiga lahayd walaha oo ku garab taagayihin professor id waxaan ku soo dhawaynaynaa horta qalbi furan iyo niyad safan niyad san baan ku soo dhawaynaynaa dalkan wuxuu u baahan yahay dadka aqoonta leh uma baahna dad malaawaal ku shaqeeya laakiin wuxuu u baahan yahay dalku qof maskax aqooneed wata wax garan kara dhibaatada waddanka ku jirta qiyaasi kara dhibaatada waddanka ka jirta horumar gaarsiin kara waqti fog iyo waqti dhowba taas aanu ka malaynayno ama aanu ka sugayno professor Sidid inuu noqon karo dadka iyaga ah ee loo xulan karo ama loo soo xushay in ay ummadda ka qaadaan meesha hadda ay joogtaan una hogaamiyaan meel horumar iyo barwaaqo leh. Laakiin anaga ka xisbiya ahaan waxaan mar walba garab taagan oo rabnaa inaan la shaqeyno musharaxa ay ka go'an tahay in nidaamka dimuqraadiga dalkan lagu soo hago xisbiyada kaalin bay weli leeyihiin inkastoo awooddoodii loo wareejiyay maamul goboleedii ah laakiin kaalin muhiima ay xisbiyadu ay leeyihiin waxaan isleenaa kaalintaas waxaa gudan kara musharax walbo madaxweyne oo ay ka go'an tahay in nidaamka dimuqraadiga dib loo soo celiyo dalkan la badbaadiyo soomaaliya maanta waxay taagan tahay meel isgoysa oo aada u dhib badan waxaana fahmi kara oo keliya dadka caqliga u saaxiibka ah waxaan aaminsanahay in musharaxu yahay dadkaas aqliga uu saaxiibka ah aad baan u soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga midnimo qaran ahna musharax madaxweyne professor Sidid Ciise Maxamuud oo soo gabagabeeyay kulanka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka aqalka hoose ee ka dhacaya iminka maamul goboleedyada dalka walaal gado dhibaatooyin badan ka taagan waxay daris la tahay laba dal oo halis ku ah jirtaankooda halis ku ah ay la tahay waxa u sii dheer shacabka gado in maaragtay runtii ay dhibaato badan ay ku qabaan macluul iyo gaajo iyo abaaro soo noqday taasna waxaa keenaya oo caan ku tahay haddii mar gobolku uu yahay gobol colaadeed uu noqdo waa iska caadis inay dhacdaaho sidaa daraaddeed
يعني واحد لنا هاي شعب كجدو هالله ما دح بنانيو إن الصوت دورتان مدن ياش كم تليا سسدود وإن الصندق إن اللي يراه هذا قال كأينا ذكر ربان هدورتان أو بردويني ذكر ما هدورتان لكن قدر متورك ران ما حصلت قال ماهن وأنا كسر هرجلنا مبدأهن حس كافي حاج محمد شبل تي في شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكار كاكو هذا الكيادي كا أنفع بلاس حرمادة عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكاكودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكاكودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha